مناسبة حل وريجينتا اسكتوغي هوري وسارة هورو مارينتا عافيماد كاي كوبر الكاود اللي اسكتوغا عسوب دوالو سو مجعابي وسارة هورو مارينتا عافيماد كاي كوبر الكاود اللي واحد مستير سرلوسو اجاسمية سلاسة ستح تومانكو اوغس كتعدي هو الكشرال كاي حرونت وسارة عافيماد كاي كوبر الكاود اللي وحنا مناسبة نكوب شود ها مامل كوبر الكاود اللي كتقمد البورو ما شغال وينا وسارة عافيماد كاي كوبر الكاود اللي يمرت شرف كلي ومناسبة لكسو مرتقى دي وقوهر إنه وحال كاسي كالي جاسماع سبيت الكوين مجال دبول وما دختر عبسلان شامع إبراهيم كهير إن شاء الله وحال ندعي لنا إسكدوها عصب إنو حلك إلهي وفضي ديو كي هورانا كل يران مايو وساق متقانا وحصو قبتي سيدو صو شقيي وإراج نمدو ليهي وحال وقابل لنا سيدي هوريب لقويني wixii aad soo qabatay miisaanka xasanadka Allah kugu biiriyo wixii gaf iyo khalad ka dhacayna Allah ka dhaafo kulli shaqaalaha caafimaadku waa shaqaala ballaaran aqooni kugu ma laabna iyo garasho laakiin waxa kugu laaban inaad goobahooga shaqada la wadaa iskuduugii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal Mudane Maxamed Umar Yaab walkaasi ka hadlay ayaa wuxuu ku waramay waxaan leeyahay muqtaar ku soo dhawow gobolkani Awdal oo aad buu balaaran yahay shaqaalaha MCJ-diisu waa 4tan inta imika muxuu hayaa shaqeynaysa muxuu isbitaaladuna waa 5 iyo 5 bareefada inta muxuu hawaa 10ka kulli toole kuwa badan oo in la furo u baahan oo seelac iyo loo hayna way jiraan halkani aan hadaan yarkaaga muxuu hayaa ka yar taabto waxaa jira mashruuc halkan laga bilaabay oo EBS markii hore ahaa soconayay imikana shayn ayaa socda shayntaas wuxuu ka bilaabmay boorama iyo seelac kulli toole maxuu ahaa hawshaasi labada kalena imika ayaa la rajaynayaa in laga bilaabo sidii loogu talagalay kulli toole uma socon arintaasi wax badan baa jira shaqaalaha mushaarkoodu uu maqan yahay iskuduuga cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal Dr. Mukhtar Jaamac Nuur ayaa bulshada ku codsaday in xilkaasi ugu soo duceeyaan waxaan ku soo gabagabeyn lahaa sidii la sheegay fishanka iyo mishiga wasaaradda caafimaadka waxa weeye in primary health care ku tuulo kasta iyo waxa weeye magaalo kasta ba gaaro sidaasina waxay ku suuragalaysaa kaliya in waxa weeye bahda caafimaadka qaybaha kala duwan ee gacmaha is qabsadaan shaqadan hadda wada shaqeyn jirin wax ino soo galay ma jiro dhamaanta marka baa caafimaadka waxaan ka codsanayaa anigu waan ila shaqeynayaa inaguna wax weeyaan ila shaqadka waxaan ka codsanayaa xilka inaan laygu hambalyeyn xilka laygu duceeyo maayirka magaalada Buurma Mudane Saleeban Hassan Hadi iyo gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Awdal Mudane Cawaal Faarax Ilmi oo munaasabada ka hadlay ayaa waxay tilmaameen xilka horta isoo waa meerto Maxamed Umar Yaab oo kulli wax badan waa laga soo sheekeyay muqtarna waa ku cusub yahay shaqada Ilaahay horta hawo fudeeyo anoo ka dowlad hoosaan maanta rool badan ma halka kulanay runtii sadarada shacabka loo adeego runtii oo adeeg shacabka la siiyo service caafimaadkana waa inaad dar Ilaahay service u bixisan don't be back nacma suginayna inaan lagu faaniyo caafimaadka dar Ilaahay baad xoolay bixi service qurux badan bixi adigu waxba qaadan runtii dhalinyarada in u dhabaradaygaysa mishaar la'aanta ama ba waxan ku filayn iyo gunnalaan ku shaqeynaysa war hambalyeenayna kan waa gobolkeenii ina kaale dadkeena kaale bari ka maalin magac fiican baa ku baxayaa dad wax fiican qabato runtii aad baan u hambalyeenayaa in xeeladaha caafimaadka dhamaantood idinku isku duuban waxaan kaloon in mar labaad in ku waaninayaa isku duwaa cusub inuu la shaqeeyo caafimaadka wixii intaasi ka dambeeyay oo waxa majrufanka uu kala dambeeyay markaasina hada loo badan duciye tartaaran koobta ka jeediyay mas'uuliyiin aqoonyahanno iyo marti sharaf kale uu ku dambeeyay gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Awdal ahna ku simaha gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cawaal Faarax Ilmi ayaa xilku kala wareejiyay isku dugiyo hore wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal iyo isku duga cusub Cabdirsaaq Cumar Micadowliyo wararka telefishinka codka bariga Afrika Buurma.